مجرتين إيو أغاذين إسبهايستي أو بخبخلي أو جبلان إيو بطلان أو روح كتيرا مجران جبلان إيو بطلان دل كاس دولود سوماليات بادات كان ديقلا محمد عبد الله فرماتو مهدي سوماليات رسول الله صو ديري أمد سوماليات وي عيد كور إيو مكرتانا مجرتو هرم عدي يو قرقر باغو الغرصان يا معا وحبها يسكو حارنينا نيو أنو منين أوي أو حوي يلصو أفتري بها معناها نلو صو أفتري قل مدوك وحوي مدوك لو تشوغو ماذا لو يقانو بدل حاونا لا يقصدي بان تايرنا ما إلا تايرنا نو عقل ميانا لا هنا نو البان تيجي وسنجد كده ودول النمو قبل النمو الصومالي تد كي كسر شقيه وي قبل النمو الصومالي تد كي كسر شقيه اي أسود دجال ماي اي إنجليز كده إيه اي تلاح ديالنا هلو جد قوي اي أسود قل قشي وي اي أدر قر عن كي أنا مركز ديارة وحوي ديارة هلو جد قوي اي تلاح علن كي أن قال ككحية قال فتعب علن كي أن ككحية عوارق بلوجها علن كي أن قبل نبض الصومالية الصو حوي الصو الدجال ما يفرضها وقصو الدجال ما هذا رشيكة سيدتا رشيكة سيدتا تون كيلومتر بواحد كتوجن سيد قرا أكا وريا سيف سيف يورم بان علن كان أنا وقصو الدجال ما أنا قو ترويش أنا قو سولي سناك دجن أنا ورسنجلي يربانتا ميان ما أنت مركب دمية أنا يرى إدلت شوه الله صو أفتري oo macal weyn oo aan waxba la joogin oo meelaha isku soo sawiraya meelaha isku soo sawiray ogaadeen Ethiopia uu ka yimid hadeer Ethiopia uu ka yimid ogaadeen Ethiopian weeye iyo Kenyan maca Ethiopian kana farmaajo ku caayso ogaadeen baa ah oo ay gumaystaan maca nin nin Ethiopian gumaysto oo wax weeye hadda Kismaayo lagu beeray harti baa Kismaayo ku beeray baa macnaha Ethiopian kii noqday dawladda Soomaaliya ka hor iyo miyaa taageeraa marka maxaan ku taageeraa hadaan warsiga waa u soo dagaalamay calanka Soomaaliyeed ummada Soomaaliyeed yar kaadida u soo cabi ya shalay bay idii ahay dawladnimadu shalay bay idii ahay calankan shalay baa nabadan aragteen majeerteen iyo ogaadeen baan la hadlaya nabada tan shalay baa aragteen war anigu waxa weeye dhulbahantay warsiga hadii aan ahay ayr ingiriisna waa yaqaana oo taariikhda maanta warsiga madbacadaha ingiriiska laga helay kaadida u soo cabi calanka buluuga dowladnimo Soomaaliyeed in la helana anigu tii horena ma dubin oo qori kuma ridin ma jeerto anigu tii waxa weeye Afrika iyo Aasiya iyo Yurub iyo adduunka meel walba laga yaqaanay adiga ku kacay isaaq baa dumiyay adiga ku kacay isaaq baana dumiyay libinteeda isaaq waa leh SNM baa leh macna SDF meel ay ka dagaalantay iyo meel dowlad Soomaaliyeed ku riday meel ay taariikhda kaga qorantahay ma jirto isaaq baa dumiyay qoriga uu horeeyay adiga ku riday isaaq baa daba dhirif u ahayd iyo hawiye waa dawladdii daarullaha hadda ee quwadda 20-ka sano daarood haystay ee wax weeye halgankii loo soo maray aan ogeyn isaaq iyo hawiya dumiyey majeerteena daba dhilif uu ka ahaa waxa ma dubin dad dhageysu taariikhda hadii la xuso dib loo raacana calankan buluuga ah ayay gacal iyo cida keentay waxay ahayd daraawish bay ahayd dhulbahantay ahaayeen dhulbahantana isaaq dhulka ma haystay weligiisu dagaalamayay isaaqna waa la dagaalamaa xuduud buu la degan yahay xabaduu yaqaanaa xabada buu hadduu ku dagaalamayay kalsaanu ku dagaalamayay waxa weeye meel kasta oo waxa weeye isaaq dago buu dagaal kula galiyay warsangelina sanaag buu ka dagaalamay sool buu ka dagaalamay sidan buu ka dagaalamay ceergaa buu ku dagaalamayay adiga markii waxa weeye hawiye laga celinayay hawiye markii laga celinayay ee daarood oo dhan hawiye kaa dhicinayeen maxaa ahayd adeer garow waa anigaale war garow waa hadii aan leel kasta joogin hadii aan warsangel iyo dhulbaanta joogin miyay ku dhismi lahayd macnaha ayaruf sheer garay nacla shidaanka tiin gungun dhashay baa tiin macna majeerteen baa anaga maanta xiliyo ugu faanay warsigir iyo dhulbaante duru macnaha horguntay baa joognaa marka duru duru baa adi baa joognaa duru majeerteen xiliyo ku faanaya wariya maaniga oo warsingeli ah iyo aniga oo dhulbaanta oo maakhir iyo khaatumo leh baa nin majeerteen ay ugu faani karaa garow waa leeyahay sanguurta iska kiciya isaaq iska kiciya war aniga inaa ii suurato maaha iguma faani kartid xabadniyo nin majeerteen nin warsangeli ah iyo nin dhulbaanta nin majeerteen hadduu xabad ugu faalo wallahi waynu gubeed taariikhdu way isqortaaniyo taariikhdu shay ma dhalan macna taariikhda dhulbaanta soo galay waa tii diyaaradaha lagu duqeynayo soomaalida sheegaysaaye cidii ugu horeysay ee afrikaan diyaarad lagu duqeeyay iyadoo calan soomaaliyeed iyo gobonimo soomaaliyeed u dagaalamayso dhulbaanta jirtay daraawis baa jirtay ninkii ugu horeeyay ee lagu duqeeyay diyaarad dhulbaantu waa taariikhdan qoris ninkii ugu horeeyay ingiriis laandheernimo u qoro ingiriis laandheernimo u qiro oo wax weeye iyagoo afrikaanku u sujuudayaan xaggee taariikhdu ku jirtay markii maxamed cali shiray yemen biladaha lagu xiray sandaladda warsangeli bay ahayd tan bay ahayd sandaladda shaashka warsangeli bay ahayd
waa ninkii ugu horeeyey ee naag ingiriis ah ama ingiriis oo quwaddu adduunka ku leeyahay aan aragno uu u qiro laandheerinimo iyadoo la sujuudayo oo afrikaanka kale sujuudayaan oo ummadda kale sujuudayso oo hoos loo wada jeedo baa wiilkaa warsangeliy seef ku kala jaray maxamuud cali shire sultaan maxamuud cali shire oo boqoran baa seef ku kala jaray afrikaankii sujuudaya calankoodii taariikhdaasaan leeyahay anigu soomaalinimaa timi soomaa anigu soomaali weligay ma mucaaradin dowladdii maxaad siyaad barana muxaafid baan ahaa tan maanta farmaajo wadana muxaafid baan ahay soomaali iga soomaalisanna dunida ma joogo adiga oo ogaadeen ah adiga oo ogaadeen fitada hadda ku wata adiga oo majeerteen ah oo weligaa qarannimo soomaaliyeed duminayayna waxaan kugu taageero garan maayo farmaajo waa mahdi ilaahay soomaalida usoo dirtay wey mahdi weeye aan cuncelin karin habar gidir buu soo cunay haddeer habar gidir buu cunay ogaadeenka kan dhulka hadda yimay etoobiya ka soo guuray buu hadda leefay oo macnaha balaxaawo ka saaray iyo kiinayaatigana aftada ku wadataan majeerteenna waa u imanaya adeer gacley warsangelina waa soo dhoweynaya dhulbahantina waa soo dhoweynaya warsangeli iyo dhulbahanta sidai ay tii soomaaliya ama qarnimadii soomaaliya u difaacayeen weligood bay haddatanna u difaacayaan af baan ku difaacaynaa muruq baan ku difaacaynaa isaaq baa soo haray war isaaq aniga iguma caga juuleyn kartidniyo adeer isaaq nabadna waa yaqaanaa colaadna waa yaqaan laakiin ma yaqaano suuro iyo jujuub iyo tol baynu nahay budlaan baynu wada leennahay halkanaynu sidan ka nahay maalinta gaalkacaya haweeye xabad duftada kaga garaaco yaa toloy baa tidhaahdaa daraawiish baa kuu timaada ciidanka daraawiisha bu tiraan waa dhulbahanta warsangeli baa kuu yimaada oo majeerteen kaa celiya kaa celiya haweeye kaa celiya habar gidir kaa celiya macaa adiga oo habar gidir kaa celiyo sool iyo sanaa ka imanaya inaa maanta igu faanto isaaq iska celi oo soddon sano aan iska xabad loo hortaagnaa adeer isaaq waa nin raga anaa qiraya inuu nin raga yahay sababtoo ah ninka ragga ah waa ninka colaadna yaqaana nabadna yaqaana isaaq anigu hargeyso afar sano baan hargeyso joogay weligay allahay isaaq baan la dagaalamaya ceergaabo afar sano oo aan hargeyso joogay ilaahay baan ku dhaartay ninka isaaqaa adigoo la caytamaya oo wax walba leh baa si xayiya u dhex noolaanaysa wariya harti baynu isku nahay tol baynu nahay diinta tolka isaaqnimadaasaan ka aaminsanahay haddaan warsangeli ahay anigu sababtoo ah isaaqu waa nin qori qori dhufo iskuula soo gelaya waa nin difaac kula soo gelaya waa nin xabad kugu soo ridaya laakiin nin kuu suuraanaya oo ku odhanaya tol baynu nahay oo maalintan waxa weeye garow waana kaa sheeganaya oo qori kuula imanaya bal nin majeerteenay miyaa xero warsangeli xabad ka ridi kara car ii sheega anigu garowe dhoobo waa ku dagaalamay suldaan saciid cabdisalaam baa garka qabtay garka suldaankaa qabtay garka suldaan saciid cabdisalaam xafidullah baa yidhi adeerow gocalay oo ilaaha baa kugu dhaarsiya tol baa isku baaba'aye e nimanka guryahooda oga kac naag baa tahay waa laga kaabariyey aniga majeerteenow anoo garowa jooga car bal ceergaabo qori ka rid adugu car baran ka rid ma nin majeerteena baa aniga igu iman kara xero warsangeli oo xabad ka ridi karaa ma nin majeerteena baa dagaal isaaq aan kula jiro noloshii ila galay in maada rayaalo taarikhdu isqortahay ii sheegaba car ii sheega nin majeerteena soddon sano baan isaaq anigu wallaahi waa idii qirayaa oo billaahi oo tolahaya cabdiwali cali gaas markuu 2016 ku dagaalamaya gaalkacayo oo xaaf lala dagaalamayey oo hawiya la dagaalamayey oo dhulkooda laga qabsaday ilaahay baan ku dhaartay aniga wiilashaydu gaalkacayay ka dagaalamayeen suldaankaa soo kiciyey garaadka dhulbahantaa soo kiciyey soomaaliya oo dhan baa soo kicisay waa ku dagaalamay anigu waa ku hiiliyey waa kaa celiya hawiye macnaha laakiin bal taariikhda waxaa ii sheegtaan nin karsaale wixii ka dhacaya baan arkanay isaaqoo iska dhan bay ahaayeen intay tiro la eg yihiin iyo dhulbahanto laf ka mid a oo waxa weeye caligeer la dhaho xitaa maaha reer nuwaaleed naaliye axmed maaha jaamic siyaad maaha waa dhulbahanto laf ka mid ah iyo isaaq baa waxay ku dagaalamayeen buu hodle warsangeli laf ka mid a oo cumar ah oo nuux cumar ah baa ceergaabo maanta ku dagaalamaya war xiniyahaasaan leeyahay anigu macnaha war anigu garowe haddaan anigu aanan ku difaacin wallaahi billaahi tallaahi googarad baa ka xidhan lahayd niyo inaanad joog lahayn isaaq gelin buu kugu fuuqfuuqsan lahaa soddon sano baan kaa hortaagana saa hawiyaan ogahay anigu hawiyaan ogahay markaan ku imaado halka ku gaarsiiyaan ogahay maalinta xabad aakaa laga soo rido baraxlay niyow waxaa isugu soo biyasho wata tuulooyinka u cararta leel kasta iyo warsangeli dhulbaanta ilaahay kuu soo diray gabadh yaroo xinno marsan baa tahay oo garowa ii joogta oo halkaan ku ilaashado oo iska faanta maalintaad nin daarooda oo xil qabtay aragto anigu gob baan ahay warsangeli dhulbaanta haddaan ahay nin daarooda oo madaxweyne ahna ma mucaarado mana ku dhiidhiyo inaad taageero maahe wiilashaa balad xaawo qabtay haddeer wiilkaa qabtay waa wiil jaamac siyaada oo dhulbahanta ah wey wiilka balad xaawo hadda qabtay waa wiil darwiisha wiilka ciidanka gorgor taliyaha ciidanka gorgor waa jaamac siyaad weeye dhulbahantow
arday isaa ka kaciya walbaanta balax uu ka dagaalamaya kinyati iyo cadaw buu ka dhicinaya waxa weeye dhulkii Soomaaliyeed dhulbaanta dhulkii Soomaaliyeed tara habada loogu riday diyaarada loogu duqeyay ka xiniya badan ka ragnayo badan ka adkaysi badan isagoo isaa kula dagaalamaya buu hoodo kula dagaalamaya oo jabhada SSC ay buu hoodo joogto buu dhulbaanta hadana nin daarooda iyo kinyati wuxuu ka difaacaya balaxaw madaxniyaha leh marka bal ii sheegay nin ma jirtaan xiniyaha leh car ii sheegay bal car car ii sheegay bal nin dhulbaanta ah dhulbaanta Soomaali reerka uu geysan weey wallahi billahi tala ilaahay baa Soomaali ka haya ilaahay baan ku dhaartay waniga dhaartay sababtoo ah wari abuu hoodo difaac buu kaga jiraa aniga dhulbaanta dagaalka way kula jiraa ceergaabu dagaalkii gala jira haddaan ursin galahay ceergaabu waa ka dagaalamaya buuhoodna waa ka dagaalamaya balaxaawa waa ka dagaalamaya baar dheera waa ka dagaalamaya bal carni sheegan in ma jirtoon intaas u qeybiya nacalaa guntaatiin ku yaala naagnima garo waa leeyahay garo waa anigaa leh wargarowu maxaa ku tahay garowu waxa weeye tuuladan yartaa anigu tuuladan yartaa gelin baan kaga qaadi karaa gelin macnaha haddaa dhoobo ka saartay wallahi suudaankaa beriyey waan ku dagaalamay weli lama sheegin magaalo aan leeyahay qor axtaxab aa ka ah kurid miskiin baa tahay magaasaa waxaa leedahay sidaan ahay eeru suuro lama baahnaniyo usigale dhulbaanta xabadna waa kaa yaqaanaa tolnimona waa kaa yaqaanaa anagu mareexaan waxaan leenahay war mareexaan anagu cadow ma nihin wallaahi billaahi tallaahi cadowna horo ma ahayn garabkiina iyo gaashaankiinaanu nahay sooliyo sanaagna annagaa iskale wiil ma jeertanana ma iman karo wiil isaaqna ma iman karo ma garat annagaa ku dagaalana annaga dhulkayga tahay ma garat annagaa idinku soo dhoweynayna soo jiira magaalada yare garowe soo mara annaga xaq ka imayna maxamed cabdullaahi farmaajo baran haddaan kugu soo dhaweyn waayey iyo ceergaabo ina faaxada lama dhowo baan ku yiri soo mar wiilkan yare macasha weyne meesha jooga galkacyo jooga jooga garowa jooga garowa kaliyaaba hortay soo jira adeer wallaahi billahi lascaanood iyo ceergaaban kugu soo dhaweynaya madaxweynaha ummadda soomaaliyeed baa tahay weli baa tahay ummadda soomaaliyeed loo soo diray inuu gubee dambe oo soomaaliya mucaarada oo qaranka soomaaliya dubana yeeli mayno dhegaysan mayno dhegaysan mayno balaxaawo hiil dhulbaanta kugu ah wiilka gorgor haysta waa dhulbaante ciidanka maanta ku daawatay bu aale waa dhulbaante iyo wasangeli wada socda weeye isaaqna annaga kula dagaalamayna sanaag oo hadda dhufayska kula jirna meesha loo yaqaano buu hoodana annaga kula jirna meel walba annagaa iska kaa tasun daarood aan dhulbaantay wasangeli ahayn bama haystid baa gun weeye waxaani kinyati kuu soo raacay macnaha ma jeertankani ogaadeen ogaadeenna waa iska aambinaynaa etoobiyankoodii waa ku celaynaa gumays isaaq waa ka raray etoobiya ogaadeen aldhu caadeen muxuu yihi cartan iyo camud waa iska qaaday ceedkii ceelkii reer magane hadday curadadii nool yihiin waa cabi lahaydeena cayn iyo hartaa leedahay carag la fuqfuqso gabaygaa markii ogaadeen loo qaaday wallaahi billahi tallaahi inaan dunidaba la isla marin dhulbaanta dalka ku qasayay dhulbaanta adduunka ku qasayay markii cartan hasha cartan wiilka ogaadeen ceelka uu ka cabsiin waayey yaa raray ogaadeen yaa raray isaaq baa raray macnaha yaa raray isaaq baa raray dhulbaanta ka celin jiray dhulbaanta ka celin jiray dhulbaanta waa daraawiish waa laandheerayaasha soomaaliyeed wasangeli iyo dhulbaanta khaatimo iyo maakhir baa kugu soo dhoweynaya gobollada sool iyo sanaag laangaab xun oo suuraha yaqaana oo aan cid iska difaaci karin oo aan hawiya weliya ku haystay meesha yare magaalada yare mudug ka xishan waayey oo waxa weeye maalinta hawiya xabad ku soo ridana yaa tolooy soo dhaha oo leelkase iyo wasangeli iyo dhulbaanta meesha ku ilaaliyo wariyaha bullaanta lagu sheegayo wasangeli iyo dhulbaanta ilaaliya macnaha annagaa suwarka annagaa ilaalina anagu waxaan isdhahnaa waa boqortooyadii harti waa curadadiinnii soomaaliyaanay wax is-oranin yaanay cid kale wax is-oranin ilaaliya annagaa ilaalina farmaajoy ayaa kaalay awalba annagaa ilaalin jirnay madaxweyne soomaaliyeed baatay cid kaalena ma jirto gelin baa ku qabsanaysaa gelin wallaahi 24 saac baa ninkii wadaadka ahaa 24 saacadood baa ninkii wadaadka ahaa dhuusamareeb kaga qabsatay suma wallaahi 24 saacadood kuu gaari mayso wallaahi waa niga dhaartay sababtoo wasangeli dhulbaantaa meeshan ilaalin jiray awalbade iyaguna adiga kula socdaan wiilka balaxa uu kuu difaacaya gorgor hayste taliya gorgor miyaa jaamac siyaad ahayd wiilka laascaanood jooga ina cambaashina waa jaamac siyaad weye wiilka baran jooga ee ceerigaaba difaaca kaga jiraa waa nin wasangeliya cabdullaahi cumar cashuur weye anaa kuu sheegaya farmaajo suma wallaahi isaaqna annagaa kaa difaacayna haweena annaga kaa difaacayna inuu gubeedada tan waxa weeye ogaadeenkaiyo majeerteenkan isu kaa bahaystay soo maaha war waxba lama joogaan wallaahi billaahi tallahi inaanay mirkaa la joogin ogaadeenna etoobiyaankiisii baa lagu celinayaa meeshiisii buu ku noqonaya waa laga rarayaa dalka dalkan waa ka raraysaa kaba qabsatayba balaxaawo mar haddaa qabsatay buu aalaa ku hadhay wiilka yare macasha weyne qaylinaya soo maaha ee garowa ka soo niqle gelin baa ku qabsanaysaa garowa gaalkacyo ka soo gudub dhinaca barexna ka soo gudle hadda habargiri waa haysataa habargidir hadda waa haysataa dee soo mar gaalkacayo
garowo saacad bay kuu jirtaa, xaggana warsigada dhulbaanta kuu jooga. Haddaad dalka wada qaban weydo farmaajoy suma wallaahi sanadka 2020 ay dhalay iyo dhashi baa tahay baan ku yiri, ay dhalay iyo dhashi baa tahay, laandheere fasaxan baa tahay oo mareexaana. Ummaddani 30 sano bay bilaa dowlad ahayd, ummaddani 30 sano bay bilaa taageer ahayd, dadkani 30 sano bay qatanaayeen. Inuu gubeedkiisana dowladdii Soomaaliyeed riday baa maanta raba inuu sidii shalay sameeyo, annaguna ka yeeli mayno. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta dunida joogta, inta waxbaratay iyo inta caqliga leh, waa wada garanaysaa ummaddan maslaxadooda inaad adigu hayso. Mahdi loo soo diray Soomaali baa tahay, 20-kii sano oo adeerkaa xukumaya dalkan baa dalkana calankiisa caalamka kaga babaday, oo waxa weeye adduunka laga arkay, oo Soomaali haweena ma maamuli karo, majeerteenna ma maamuli karo, macnaha ummaddatan mareexaan unbaa maamuli karaa, mareexaan kaliya maamuli kara. Oo wallaahi waa aniga dhaartay.